جمعه وناكسن ظهر وناكسن يقلب وناكسن يا هبين وناكسن انت قطة دونك وكل دوية حالة ومد الجن وحقواريجي قشاش هو ما انتي نقد قاقود هيران لقى شيء هو مجرد نمك واسكق حيانه الدولة الصومالية مركب وجوه الرئيس كان تجور مدهيران سأكتهين مركب واجي هراء ماشي وحكة تعلم أي أيضا كي مركب هراء هوري وجوه ماشي مع وسلي ومع وسلي هذا أقوس عالمي هش لكن حتى ساعات هي الصورة دافع إلا شري إلا حري الدولة الصومالية وحكة كانت عيدمو دولة الصومالية لا هذا مركب هراء وحكة كل فكرة دقائق ضاعت واسكعرارين وين ورنا قبائل الصومال الصومالية دانو ناي waxa muhiim ah qawaarijta in aska saarno ku cibaadeysano kinooga shiidan u duceyno kinooga dhaawacman iska daaweysano Soomaaliya xur ka dhignay nimankan niman qawaarija aan diin muslim meel ka soo gelin uma taqaldo dabaata shacabka u geysto waa sheekh dukana nin dilayo ku dhaaya hadana diinan wada waa wax lala yaabo cid ka dhageysatana waa wax lala yaabo Soomaaliya markay hurdo dhalaa ka gaba gabo ay nimanka waa la kufiyay ilaa ay kuma diiday tabartooda waa la arkay jabkooda waa la arkay baqadooda waa la arkay tabartooda waa la arkay waxa muhiim ah laakin nimanka horta xirb tirab badan u baahan yihiin bulshada dhex galeen ganacsiga dhex galeen waxa fiican markay in nimaya Soomaalidu isku timaado go'aan lagu qaato kur tigood hal dilim cala ku magaalooyinka jooga oo garacsatada ah si Soomaaliya u noolaato inuu soo noolaan nimankaan jukuf laga siiyo leeyraado qol kasto ninka uga jiro nimay waxa keento oo ganacsade aan anoo ma maqal guud ahaan Soomaaliya maanta wax dhaqaaq oo ka dhacay shabeelada hoos dhexe Hiiraan Galgaduud Mudug intaas aaniga hadda afayaan waayay xilliga la joogo wax dhaqdhaqaaq oo maanta jiray ma jirin Hiiraan nimanka awlba intay gobolada diriska ka soo cararaan ku dhuftaan ay cararaayeen aan wallahi dowladuna gurmad badan ku leekeentay waa ida maqashaynaya aan ciidan waa keentay dowladu aw ciidan dowladu ma keenin jirin moqta walaal meesha hore u jooga ka dagaalamay jiray marka aan dhac idin siiyo iyadoo gobolkii la waraayay sheegay waxa ay dhahay ciidamadii danam oo Mareykanka maamulay oo balad doogla laga soo raray oo mudug laga soo dejiyay iyo ciidankii qaybta 22aad ee guutada 15aad marka in taadinka meelaha ka gunuf gunuf leedeen wariyasha caalamiga ah oo kuwaas markii ugu horeysay ay dawladda Soomaaliya ciidan keentay Hiiraan from shalay shalay taariikhdu meeqay shalay taariikhdu 13aad markii ugu horeysay ee dawladda ciidanka inta kama hadlayna kuwa awl dawladda dowladu Hiiraan hore u joogi jiray laakiin dagaalka Hiiraan sidoo u bilaawday ciidamada ka socda dawladda Soomaaliya oo ama dhulka Soomaali ama cirka Soomaali shala u horeys iyo maanta hadda marka dawladdu dagaalka dhabkaya shan bil oo la soo dhaafay qajaf dawladda Soomaaliyeen hadda laakiin waa ka dhaba u maleeyna mar hadii dawladda ciidanka inta qaar diyaarad fuulo qaar baawur saaran qaar dooman saaran qaar wubiga Soomaali hadda marka waxa la dhigi kara madaxweynaha Soomaaliya dagaalku cilmiye waa ka dhab ilaan 16kii bishii lixaad oo dagaalku bilaawday markii ugu horeysayna dawladda hadda ciidan keentay shalay iyo maanta iyo xalay ay isku soo daba dagaan hadda marka gulufku dhab yahay ciidamadii dabaabadkii wixii hadda u dhab yahay baalku markii hore macawisley iyo ciidamada wal deegaanka ay ahaayeen oo dawladdu u diiwaan gashay marka warkaas aray warkaas waa fahmaa dagaal la gala ciidamada dawladda la xareys kaga jiro aan ima fahmi jirin dadka fahmo kuma jiro jirin laakiin hadda warkan waa fahma marka hore aan loo socdo aan macuusley ayagu waxaan in la iska celin kara macal dawladda tusan dawladda intaas waxay u maqneen in cabsi way soo la isma dhigi karo yaa dawladda hadda lix bil kadib ciidanka keenayso awl maxay u maqneen marka macuusley shaab in la iska celin karo tabar badan aysan lahayn dhul laga qabsa karo la siki karo madax laga dili karo way tusaan dadka macawisley iyo cali jeytahooda iyo reer Hiiraankooda waxaan leeyahay gul iyo gobolnimo 2022 taariikhda ay xusi doonto macawisley waa tageen macawisley dad tageen ma Al Jazeera iyo hadda laga wareystaa idaacadaha YouTube ee nin qoray iyo idaacad gudaha laga leeyahay waxa soo ka tageen macawisley hadda been badan aan isoo qoray waa buu jeedaa xitaa oqdada ka haysa macawisley macawisley koor
ماد كومنتس حتى صغر كرت شابك عبس جرتاي معوس لي وايدين كو علينا معوس لي حتى كو علينا سو معوس لي اف صومال سك دفك بها انا صوعي راح هاي نيو والله بالله تلا برتي دان كاسو تودنا سنايبر نقدر ورا ورك انا قلتني ورا الكا على جاي تاو مرحة مثل عدود ما شجر تنو وشيك لما كويين واتوسي مع وسلي حتى يجو ان جودها وقتها جن جودها وقتها جن حنو دي من مركز سومالي وحير مع ان ابا هناي ان نراد خوارج مربنا مع نو دمن ان نراد غورغاسو كجرام انتو مرام انتو دوغا اما حافظا سو دغاي ام دكان كاسولا ككدبنا مع نقولينا نول فيعن سيد ادون كدتكو او نولاداني سومااليد او نولاانه لكن هذا شباب حيتدكو كو هايان نولال ماها ان ماركا انا ريران ماركا وناي ادكستو وا اوماد علينا مموغين بو دولت عيدان كسو درتي عيدان كنفتركيسا maamulada taageersan culimada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed kuwa quraanka soo akhriyo kuwa soo duceeyo kuwa deeqaha dhiibo kuwa niyada ka jecel kuwa dagaalka ku jiro waa isku jumlaa meeshan wallahi cid aan moognaa ma jirto galaas biye ah nuskis hata qofki hiiraan ku taageera ma moognaano waa u mahad celinaa habeenii maalin aad aan u mahad celinaa een kuwa oo shaawadu xawaadle la dirra maxaa naga gala yiraane وأقنع وأسك أقنع بس وأكسر علينا ومج لو مجوتشنا أنت سمعت على بطل والله الدين كورت مارك مروا البح إن أنت سمعت على بطل تتك الصومالي ذا أنت يين ترى ذا أقوم بطل مد نية ذا كلاجرو مد تلافا كلاجرو مد قول مد كلاجرو مد دعاء كلاجرو مد خور آخر كلاجرو إيه يا راس كدعو فاجر تمرك oo ama sharab kidbeen knowledge run umaleeyo ama isbaar kidbeen knowledge run umaleeyo ama naaybka oo dadka u qaba ay kala weyntaaba midka shababka culimada ka dilaya ama iska xaraanta ka qaadayo waxa sanu kuma laabanina marka wanaagan qaadanina wanaag markaan qaadano ad kasto wanaag taageersanid maada ka gaarto wa ku santa xumaantu ayda wanaag raaci soo yartahay moqta in yar waa in yar waaye انت حماي سرياشو ان يروا وناك بدل مركي اركان ايغا سو راعاي وا لو نستهينا مرك ور سو راعا امدان الهي اي سوماليت اي ريهيران ورمود كو يين او ان خورنمو اي وناك اي شرف لو نولاده ربطو اي فرها بدل او دبد جوجو غودا جوجا ور سو راعا كسو هارينا رتي جيديغا ايو ايدن كاتين ايدك سوماليا اي شعبك سوماليا وحلا شباب وا ان سومالي لغا ترترا كو قرق ست مركه لا ترترو شقاك سي وين نو دمه لكن هو موقتي كو غنعسقه كو دحجرو او وخبرشده كو دحجرو او حافظه كو دحجرو نو سي دمه او مغالوين كدغنا ددك لا اقون كو اس حدنا نو سي دمه حدان لعدد 7 هدو مرو اود يلنا وسو فعو وخ تشكيلنا وميليشيا قرا واي لا تقلصا مركه وا هي ان لا تقلصو انغا وخ قبيله او نو سو غرمدي ما جرتو دوله maamulo yes warahmat ashil ciyaarta naga dhaafniyo anaga sheekadaynu naga nugu sawir waa ka weynta in aan ta meel tagno tigni ka safno sawir galno heesa saar saarno tiktok soo dhigno anaga sheekadaynu waa ka weynta sheekadaynu waa ka weynta anagu dab kan galna dimashay dhaawacan galna guula loo jeedan keenna meesha maanta la joogay meel aan hayna maanta kala ka soo hadalna nota anaga inaan ta baladweyn iyo buul burti halgan ii tagna aan sawir galgalna tiktok iyo heesa iyo gabay iyo soo saasaarna oo meel shabax shabax soo dhaano anaga dagaalku waa naga dhab anaga dagaalku waa naga dhab hiraana boqolkiiba boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dibe sagaal sagaal waka saarna meel xuduudaha wax alfoolay iyo tarta iyo eel calay buqa qablay wax yarii soo far ku tiriso oo xuduudo ku yaalo bay iyo bakool shabeelada hoose meeshan kala leenahay shabeelada dhex meeshan kala leenahay galgaduud meel aan kala leenahay dhinaceedan bari intaas
oo tuulo ay shacab naga joogan meel kale ma joogan magaalo weynayna joogin tuulo cayilan xataa ma joogan tuulo weyn oo cayilan xataa ma joogan meel yar yar oo ceel ku yaallo oo gobolku xuduudo badan u leeyahay bakool meel xuduud kala leenahay bay meel xuduud kala leenahay shabeelada hoose shabeelada dhex meel xuduud kala leenahay galgaduud barigeedana xuduud aan la leenahay intaas meel tuulo tuulo oo xuduud xuduuda meel meel yar oo xuduud xuduuda ay joogaan oo tuulo tuulaha oo ay dhinaca kale u cararaan ay xataa af soomaali ku joogaan quwad kuma joogaan walaxa waa 5 iyo 4 inta soo gudbaan haddana ay cararaan haddana ku dhufaan haddana ka dhaqaaq marka aan isxurayna soomaaliyeey warkoo kooban oo inta laga keeno inta laga keenay aan isxurayna soomaaliyeey annagu markaa horta qaylinaynood arkaysaan shabaab hiiraan waaba ka saarnay oo ma joogee waxaan u qaylahayna ina soomaaliya oo dhan laga wada saaro midka sii ordaah oo soo ordaah in meeshaas laga rugmo waa in salaamaya maalinta hiday wacnaato inta iska hadasho war iguma facahan inta ciidan dowladda tiraahdo waa reerkaayna war iguma facaha reerkaadu dowladda waa ku jiraa yes waa u badnaa karaa yes laakiin waryaa jog waa in salaamaya.